waqtiga hadda ila hadlaayo Haashim wuxuu joogaa magaalada dalka Kenya magaalada Nairobi dhex fadhiya Nairobi wali kama bixin waxaana gacanta ku hayo cidiisa oo Cabdallaah ahayso arinu u sheegtay in markiiska rabay inaan soo gabagabeeyo mar dal kiiska wuxuu ku soo gabagabeeyay Haashim iyo reerkan ma dhaafsan reerka waxaan ku wadaa maamada ma dhaafsan buuqa dhaxmad ayaga labadooda dhaxdooda gacan ku dhiig leh Haashim oo ku dhuumaalaysanaya magaalada Nairobi ciddiisa oo gadaal marsatay beesha ogaadeen oo qaaday talaabo halis ah isla markaana ay ku difaaciso gacan ku dhiig leh Haashim haddaba xoga dheeri ah ayaa kasoo kordhay kiiska leh oo naxariistay hooyadii iyo labadeeda gabdhood ee sida arxan darada ahayd wiil Soomaaliyeed uu ugu dilay isla markaana ugu gowracay kuna kufsaday dalka Kenya haddaba Haashim waxaa la tilmaamayaa in uu ku xareysan yahay guri ku yaala magaalada Nairobi isla markaana ay xabadka u garaacdeen beesha ogaadeen waxaa la ogaaday siro iyo xogo kale oo halis ah Haashim oo afka furtay isla markaasina ku anducooday sababta uu markaasi falkan u geystay sirdoonka Kenya oo la ogaaday in aysan doonaynin in ay gacanta ku soo dhigaan Haashim maadaama la ogaaday guriga uu ku sugan yahay baxaadku ogtahay xildhibaanka ka soo jeeda beesha ogaadeen ee guriga uu ku haysto Haashim tani waxa ay niyad jab iyo dhabar jabin ku noqonaysaa cadaalad u raadintii Alle ha u naxariistay saddexdii marxuum ee gabdhooda Soomaaliyeed ee uu Haashim sida arxan darada ahayd ugu dilay magaalada Nairobi ilaa iyo iminkadan kafaar ay ku noqotay shacabka Soomaaliyeed taasoo kaliftay in dadkii Soomaaliyeed ee tagsiyada kaxeynayay laga sii carro haddaba xogaasi inta aan ku sii daynin laagsaar muuqaalkan la wadaag saaxiibadaada kale hal subscribe oo aadna siisa ayaan ku gaari karnaa darajo sare kana mid noqo saaxiibada wanaagsan ee ku xiran bartana YouTube NSTV mahadsanid haddaba kiiska ugu hadalhay inta badan magaalada Nairobi iyo guud ahaan Kenya ayaa noqday markaasi kiiskan hooyo iyo labadeeda gabdhood oo sida arxan darada ahaa loogu dilay looguna markaasi gumaaday dalka Kenya aan u duceyno qaybta hoose ee faallada inuu Alle u naxariisto beesha ogaadeenna waxa ay qaaday tallaabad si weyn looga xumaaday oo ahayd inay Haashim ku hayaan mid ka mid ah guryaha ku yaala magaalada Nairobi ilaa iyo iminkadanna uusan Nairobi ka dhex bixin qorshaha ugu weyn waa in Haashim laga kaxeeyo magaalada Nairobi sirdoonka Kenya uu ogaaday guriga uu ku sugan yahay ayaa iska indha tiray inay Haashim gacanta ku soo dhigaan haddaba Shariif oo ka mid ah dadka xogahan sida weyn ula socda ayaa waxa uu soo bandhigay sare iyo xogo qarsoon oo ku aadana kiiska Haashim bal muuqaalka markaasi ayaan idin sii dayn doonaa dhammaan asxaabtiiba salaamanteed meel walba joogtaan habeen talaado soo galaysa khayrkiisa lana soo aadiyo videogan video ugu dambeeyo aan kaga soo hadlayo ninkan dilaaga Haashim waxa waaye kii ugu dambeeyay waaye mar dambe kama soo hadli doono kiiska ani ahaan Shariif iyo ciidamada dembi baarista ee dalka Kenya kiiska waxa waaye waa soo gabagabo waa soo dhammaaday ani markaa idin leeyahay waxa waaye nin walba ifiirsanayo waxaa idinka codsanaa muuqaalka ugu horreeyay oo aan soo geliyey mataqaanaa laysankiisa magaciisa saddexan waqtigan soo geliyey ciwaankayga dib ugu noqda taariikhda iyo saxaddan soo geliyey Facebook ilaa iyo YouTube ilaa iyo TikTok meel kasta ka raadiya ninku horey soo geliyey horta aniga waaye oo magaciisa saddexan mataqaanaa horta ninka aniga waaye waa raadi kartid sidaan aan ugu horreeyey oo aan usoo helay haddana waxaan rabaa inaan idinkugu sheego in ninkan kiiskiisii uu kusoo gabagaboobay inaysan gacan kale ku jirin inaysan qof kale la wadaagin isaga caawinin macnaha waxa waaye uu keligiis uu dilka geystay saddexdaas qofna uu keligiis u diray waxa waaye mataqaanaa mana rabo inaan arrimo badan hoos u galo waxa waaye qofka ceebtiisa waa la asturaa markaan dhahay dadka si kale wax u fasiranayaan ayaga u taala laakiin aniga Shariif ahaan waxa waaye ilaah subxaana wa tacala waxaan ku baryaa in maamud waris waxa waaye inuu ilaah jannada firdowsi ilaah geeyo ilaah ugu baryaa maadaama gabadh muslim ahayd waxa waaye sidoo kale ilmaha saqiirada iyo gabadhaas dhalinyarada ah inuu ilaahay mataqaana ayagana jannada geeyo waxa waaye kiiska wuxuu kusoo gabagaboobay Haashim iyo reerkan ma dhaafsan
هيك عن كذا ما مدر ما دافسون بوقا أحمد عيق الله بدو هذا حدودا سبب تاس أنا كنتي إنه أنت عس حد حبتني أنت عس ليك إنه أيضا أجر جراء الماس إنه أدله نيكان إن مجال هذا إن جيجو إن وقت نيكان هو هستا إن دل شو هو هستا أدغودي إنه أصير قبيل هند أدغودي هاي إن متقن ما قاسو قاتي إن دل شو هان قفقة سو قاتي لكن نيكان وانين دل هو أجدين أو رير عبد الله هر عبد الله هو نما كوكو بدل السلاكيشة أو هو إيمان أو إدمان السبتونكا إدمان المبارسة ذلك كيا ماذا حدث المبارسة ذلك كيا وهو نما دغودي أو بلا نيكا بنا هايست المبارسة ذلك كيا أو بنا هايست هو نما دغودي واي لكن إن إدمان السبتونكا هو سي يو إدمان عادي أو بنا هو نما كان عبد الله وكبوحان وقت حد إلى حد لا هاشم حجو كان مجالدة إن ذلك كيا مجالدة نيرو حفدة نيرو ولي كمان بحن waxaan gacanta ku hayo cidiisa oo abdullah ahayso arino u sheegtay in markiis ka rabay inaan soo gabagabeeyo mootamardan kam soo hadlay cidiisu wuxuu u sheegtay ninkan in naagtaas wax ku sameysay ma taqaana in allah naxariis muhammada in waxa way in waxa way sababtaas ka keentay inuu asagana oo dilkaas geysto in ma taqaana in oo la wada fadhiisto in beesha ma jirteen ayda ka dhalatay allah naxariisto ma taqaana si oo arintu dib loo dhiibo sheekadaas uu keenay idii saas ee ninka gacanta ku haysa waqtiga aan hadlay magaalada Nairobi jooga ninka Nairobi kama bixin abdullah saana gacanta ku hayo waan qarinaya taasna waa faantay oo ninka meel kale ma gaarin wali haddii kadib in labada doono ma sheegi laakiin waqtiga aan hadlayo magaalada Nairobi jooga taas waa faantay ninka magaalada jigjigo waxa way oo ninka horta ninka Ethiopia kusoo jeeda jigjigo een haaskiisa asoo dhalinyaro haaskiisa dilay mutaqaana waa tii waa la xukumay kadibna dii waxba la kala qaatay waa soo cararay gaaris u imaaday reerkan gaaris isku barteen xitaa yarkan oo asharafka in bashiir taqan abdul qadir sharif hatta waxa way waasi qaanin aad isku yaqaanin waxa way mutaqaana hatta waxa way waxa uu sii jiray oo marka qarkood waxa way 1200 isku diri jiray waa niman isii qaanin ahaayeen gabadhana saas isku yaqaanin reer ahaan hor taas waa faantin okay salaam alaykum qadir fi hadin هذا مركو حربا هنا إذا كانوا كيس كا باش غدا ميسو دي كان غوريا عادي وتجري او واتي صلى الله صاري اسو غوريا كسو باخا ويش كرا عايو ان متقانا ان مر هوري واخا واي نيكا وانين واخا واي ريلكا سفي ودخ كلي وا نيكان ما هنين او لوغش او ايغانا كاش كسيين لوغش كسي ما هين كيس كا واخا كوسو غبا غبينا waxa way haaskii oo kale oo la dhahayo in waa ashraf maan waa gaal jacel waaye waxa joogta mareekanka bishii afraad sanadkan labo ka afraad ka mareekanka soo gashay waayay dana taasna waa faantay marka ninkan yar ashrafka labadan haas magaalada Nairobi ku qabay oo tan saddex cunug waayay tan afar waayay midan la dilay oo majarteenka waris afar cunug waayay hal cunug waa tii la dilay oo labto jirka ahayd saddex u soo hartay oo maanta gacanta ku haya bashiir tan kalena laba saddex waayay waxa way mareekanka waxa uu waday oo waxa way bisha afraad uu waday in mareekanka joogta waxa way mutaqaana gaal jacel way taas sharafna ma aha kiiskan shaqo kuma lahan kiiskan madow shaqo kuma lahan qof kale shaqo kuma lahan waxa way waa Hashim asaga gacantiisa u geystay sababta markii la soo qabtay uu sheegi doonaa laakiin inta waxaan ku soo gabagabeynaa wixii oo si kale wax u fasirna idinka idinta laakiin waxaan idinka codsanaa kiiskan meeshan ku soo dhamaaday wixii inta hadarta hoosuusi wixii labadan qof wixii dhaxdhaxdooda iyo sababtii waxa sadarta inay ogaataan arin fulxun badan iyo arin aad fulxun badan leh ka ogaanaysiin marka waxaan ku codsanaa inaan meeshan ku soo gabagabeysaan ana meeshan aan ku xiray allah u naxariis gabadhaas walaasheena waxa waaye ninkan waxa waaye nin wuxuu ahaa psycho maskaxeyn u jiran taas horta waa fahanteen meeshan aan ku soo gabagabeynaa ninkan asaa dilay cid ka caawisan ma lahan asaa gacantiisa ku dilay taasna waa fahanteen waa kiis close meeshan aan ku xiran yahay oo aniga xaqiiqa macnaa waxa waaye waan arki doontiin sida soo sheegaan sidoo kale waxa waaye maanta gacanta wuxuu ku hayaa allah naxariistay labo qof laga dilay walaalkeenna bashiir maanta kiis gacanta ku haysta waa loo sheegay xildhibaan yuusuf asagana gacanta ku haya waa loo sheegay kiiska meesha hadda uu taagan yahay waxa waaye taas waaye waa fahanteen marka ma raba inaan hoosoosay ani u galo laakiin idinka maskaxiyan haddaad u fasirtaan arrin xun iyo wax kale aad u fasirtaan idinka idin taalla laakiin kiiska ma dhaafaysan labadan qof wax ka dhashay dilkaas macnaha dilka wax ka dhashay labadan qof sabab ah ma dhaafsiisano gabadha dhimatay iyo Hashim taasna waa fahanteen allah u naxariista ayadana asagana si degdeg in loo soo qabto laakiin in soo qabanayo u maleynayay maxay cidiisa hoosta gashatay.